والله ديار جروج ايد هره تاع كل يعني بزنس لي مي رضا كصبير لكن دتك زايد وبدينات حدا زايد ودالي شغله بظن تاع ايد سامي هندرتينو سواء الحمد لله مدام ويا مولك استافك وين انا كفرح سنه هنا ايضا بالرمضان وقروح بدنا نقدماتي ادنا يوم العيد سو غشاي حوادي وحاس لنا هي ونو دنيا سنه كان ayadoo maalinta briyeesi weyn looga ciidayo dunida islaamka ayaa wali waxa ka socda moolka weyn ee BBS mool ee magaalada Nairobi oo diyaar garowga ciida waxana gudaha moolka ka dukaameysan iyo kumanaan dad oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Nairobi moolkan oo kan ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika ayaa waxa ka jirta saxmad aad u ballaaran ayadoo dadku ay isku diyaarinayaan ciida bulshada Soomaaliyeed iyo dadka ugu kale ee ku nool magaalada Nairobi ayaana ciidan fursad u helay inay ka adeegtaan moolka weyn ee BBS mool dadkii aan kula kulanay gudaha moolka ee ka dukaameysan iyo kuwaas oo isugu jira Soomaaliyeed iyo dadka kale ayaa qiray inay ciidan uga duwan tahay ciidihii kale maadaama ay ka adeegayaan moolka weyn ee BBS mool ee magaalada Nairobi haddaba qaar ka mid ah dadkii u soo dukaameystay moolka weyn ee BBS mool iyo ganacsada kula ganacsiga gudaha moolka ayaa wax ka weydiinaya oo diyaar garowga ciida ciidda ugu koobaad oo BBS mool ma sha Allah zabaayn kana aad u fiicnaayeen aan marka qaabka dadku aad eeganayaan iyo tabaan maadaama moolku ku soo kordhay sanad wallahi ma sha Allah moolka saaki filinayna si qowrux badan oo noqday kasbuun kana safiicana u maanaayeen customerska yaani ma sha Allah yaani saafilinayna si kaficna ahayn zabuunka wasigu aad u sii karaya isli qasatan kan yaani Soomaalida qolf yaani ka qabteen BBS mool magacina kor u qaadeen والله عرور iyo haween kulli way iimaanayeen dharkeenna waa arur arurtana aad aan lagu adeegayay dharkeenna waxa ka keenna badanaa India soo moolkan ma bajaran dhar India laga keenaa anaga leey mooyane ma sha Allah badanaa waxa ka qabsanay aad baa maasan taana insha Allah adiyad ma sha Allah dadka BBS ma sha Allah sidii hore ma ahan dadka BBS hadan another level waaye dadkana ma sha Allah way socdaan way si socdaan oo suuqna way kala socdaan een ciidan waxay kaga duwan tahay een horta masha Allah moolka waxaan moolasha adduunka ugu weyn oo Afrika oo ka mid yahay BBS mool een dadkeena waxaasna way jecel yihiin insha Allah hormar aanu arkayna Soomaalideena Soomaalahan in oo moolkan aad weyn oo qurux badan laga furo BBS magaalada Isli waxaan dheena insha Allah waxbayna ugu duwan yahay idaa hore xagga dukaameysiga iyo dad wallahi aad bay u fiican tahay masha Allah adiyad sidii hore iyo سيدي هذا different وين أقول حيا والله ما شاء الله إذا زايد أوفي عن تهاي إن أنا حتى حق صبير مالك رمضان تقديسي سو الحمد لله زايد أوفي عن تهاي إسلي يقرا حدا يدك كرستن مال قديس سو جو يسكت جن سو والله ديار جروج إيد هرة تاع كل يعني بزنس لي مي رضا كصبير لكن دتك زايد وبدينات حدا زايد ودالي شغلة بظن تهاي إيد سامي هندرتينو سو الحمد لله عيد هوريت انا اديغنا عيد ان انا دتكو اديغي ولي اديغنا سو الحمد لله مولك وكفر احسن هاي تي فينا في تي في هذا كان معنا علنا بوقشنا ان ما انت ما دام رمضان قدام بي افرنا الحمد لله عيدنا وحلينا هاي ضمان ام السلام كمل ولا بجوغان دل يديوت فرحه نقول عيد استا كان وانا كفر احسن دكان كان سو دوين قيم بدن او قروح بدن لي سو دوي قميص عمامد وحلب واك قادني وانا الحمد لله ان انا بكو عيد رجينا والله wuxuu kaga duwan yahay madam oo yaa moolka East Africa oo weyn aan ku faraxsanahay ayadoo bil Ramadaan oo qurux badan naga dhamaatay adana oo yoomul ciid soo gashay xawaadi waxa leenahay oo naga duwan sanadkan Maxamed Tolman Universal TV Nairobi